dhibta taalla waxay tahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiin badanee ku dayashadiisii way ka tageen, laba mid uun inay jaahiliinba ka yihiin diinta baynu jaahil ka yihiin ama dee dadkaa shakigu soo gaadhay inay yihiin. Taa waxaa ka sii daran gaalka wixii manfac lahaa lagagama dayane, wixii aan manfac lahayn baa lagaga dayda inta ugu badan. Waxaan uga dan leeyahay gaaladu waxyaaba la ogolyahay in la kala qaataa jiro bini aadamka oo dhammay wadaago oo muslimiintii horeba ay ka qaateen Persian iyo Romans iyo cid kasta ay ka qaateen iyo waxyaaba aan la ogolayn in la kala qaato. Waxa la ogol yahay in la kala qaato waxaa ka mid ah waxyaabaha kan manaaficdan dunawiga, yacni maalan technologigan, laakiin waxa weeyaan waxa manfaca lihi waqti iyo juhdi iyo sabr iyo aqoon bay u baahan yihiin. Laakiin dadku inta badan muxuu kaga daydaa waxaan manfac lahayn, timahoo la xiirxiira iyo dhafaradoo la cadaysta iyo maryahoo la jeexjeexa iyo waxaan aakhiriya adduuntoona wax tarin dhalinteennu ama dadkeennu. Waxa aynu reer galbeed kaga dayanna waa maxay? Hadday kaga dayan lahayeen sida dayuuradaha loo sameeyo iyo see madaaficda loo rakibto iyo see rag laysaga celiyo, dee waxaynu odhan lahayn waxba soo kordhisay. Kudayasho macna samaynaysana way noqon lahayd. Laakiin haddii waxa lagaga dayanayaa uu noqdo maryaha la xidhanaya noocay u ekaadeen, imika masaajidda muslimiinta aad soo galaysa, qofka kaa horreeyo qaawan baad arkaysaa sujuudsan, waayo maradu sito ayaa maro faranji loogu talagalayo dabada hoosteeda ka xidhanta, nin salaad tukanayo cawradiisi muuqataad arkaysaa, salaadna wuu ku jiraa. Mid muslim oo dhafarada xiirtay qazac sameeyey, timaa badhna muldhiyey, badhna soo daayey. Idan waxa aynu kaga dayannoo dhammi aktharuhu waa wixii laynaydhaha kaga dayanina, wixii in uun suurtoobi lahaa in laga soo qaatana maynan ka soo qaadanin. إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوح مركا ينوغت المامة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة حين قد يوين حين قد يوين عدقار بالإدباء النبي محمد أسوة حسنة وأسوة قطي وأيه لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا وكوة كوة قد ينكر النبي محمد كو لمن كان يرجو الله كو إلهي الرجينية إلهي الرميسن لقاء قيس الرجينية إلهي مركو لك الموح وعرن دانه كفكرية إلهي يويندي سي عظمدي سكو قرنية رب الرجينية ربي يحكمدي سقرنية أك إلهي دوني دتنين يسيق عنتي سكو جرت صفات اللبادة اللي سينا وامحي وآخره كوين الرجينية نبي محمد طريقي سدتك أفدد يا راعية ودد إله الرميي آخرنا أكتود كوينتي